سجود دواء ده بيحي بقول ما كان عن عن سال كان وقال جودي كان وفر دينين مرلوات بانك دواء جنا هيد سنة كان لو ده كون يشان يتبانك وعمرك يقول ريس هير ديجان عن هشي ستوس عن رجلنا إبسا هشي ستوس أنت عن إبسا عن رجلنا دواء ده إنه يجوا قاعد تايكو قاعدان بابورتو تايكو قاعدان أي جيان مش الله بان ولي مرك هذا رتشيس كاس قف كدوح كرا أقرن كرو كفهم كرا transportation allowance ay ku galeenay maadaama baahi ka jirta deegaanka kun bay ku galeen ma hayna waxba wax ka helayaan ma dibna way ku tahayaga badanku meelo badan xitaa waan ka caawinay way jirta degmooyinka toos baan wada xiriirnay wakaaladooda iyo goboladaba 9 gobol iyo xafiiska wakiish waxa ka maqan gobolka Liban iyo gobolka Sidi inta marka laga tago goboladii kala oodan حفيك سووا كيشن إبصر لعكت اللي هو بدرت هي هي لون مري دودي دوجيس وحن كل شيء نيل بقى قدر كو دودا إنكو مرك عاد سميسان إنسان عطسي إنكو صوص سميس عطسي عاد صوص سميساتين وح كدوان هادين اللي كانوا هقادنين موريلانتين على صحيح هالصحيح هنا لابو دودا مرك اللي ضلباني وقت هي اللي هو بهنا على وصل ضلبا سيم بدوه ما أنت عدل بطاي بيركو قيمته. تضبط كده بدأ عدل بطاي يدنا ديم بوسدي عدوه. مركز العدل بنا يانا جبل أهان تصالح ناسو قنا جبل كدول. تضبط دعوة كوبينه أنت لسه بس ورشة مر لا صو دلبو مر لا وده قايد دوه دهنا ساسن سلك هذا. هذا سو دكتور شيء قايد من هالكاب بس أنت دعمة دعورسهم قشمة هنا. حنوك أنا مثلا هي دوه دي دعوين كأي صو عصادنا دوالوجي. breakdown kina wala haya anaguna waan hayna ibsana way haysa dawadi degmadi isla dawadi aan soo cusay duka duwan ba lay keen ama wixii aan qabsaday wax kaar ba lay keen miiska soo weeyman kara diyaar baan hayna madrati su'aashay qabaan aan ka qancino waxaana tusaale nagu mudan gobolka city hada dhibaatooyinka jirta gobolka liban dhibaatooyinka jirta maadaama xad madrati ibs ay ninka ibsinaynin hada waxa ayaga qasab ku noqotay inay ku yimaaratay heshiiska ku jira marka loo adeegay kadib oo ah gobolka deegaanka Oromia iyo deegaanka Soomaaliya marka loo adeegay ay ku doonay qaatan kadib wixii soo aray qaadanay meesha miiska waxa yaalay waa heshiis heshiiska ka dhaxeeya deegaanka Oromia iyo deegaanka Soomaalida ibsa marka heshiiskaada wixii dadkii ku xirnaa adeegay qaatan kaliyata iyo dadkii adeegay heshiiskan ku jira kadib ay qaadan kara sidaasna gudoomiyaha goboladan ugu sheegay maadaama aragna dhibaatooyinka ka jirtay 2014kii wixii ku horeeyay deegaanka Oromia oo jaarnahay marka ay ku ay fulaan ee dawladu waxay rabaan in qaataan ka dib aan lacagteen ku bariyeen in dawladu kibsan karo waxa ayaga dabaqay waxay tahay dawladda heshiiska lagu galay hadii iyadoo ka dhamaatay deegaanka laga iibsho ibsa waxay qasab ku tahay in meeshay doontaba ka keentaa hadii si ibsa soo iibsay ay Oromia dawladu u keenin karto tiiban ka duulay waxaana deegaanka kaliya ee Oromia marka laga yimaado heshiis uga dhaxay ibs inta kala wadan waa bay wala kala iibsadaa waxna wad ka heli waxna wad ka way labada gobol dhibaatada sahaysay markaas inta dawada halkaas aan kaga tagi waxa jirta qalabaynta si guud si aan isku fahanno sanadkan 25 xarumood iyo qalabkeena kala duwan 25 xarumood halbaan walba soo saga dhaxarko todob oo cadaad la ahwaan qalabaynay xiragel oo barra ahwaan qalabaynay الله برتي ومبارك وان قلبيني نجاد وين أو دبوين أحوان قلبيني عددو أو سكع أحوان قلبيني قرج جبو أو دحون أحوان قلبيني وانجاي أو سلو وانجاي أحوان قلبيني دار السلام وإيمي قلبه قلب هوا لجيء أنا إنه جرس هوا لجيء دكاي أو جرس هوا لجيء مستحيل سنة كل واحد نسويه سنة حرمته بعد ما الله سنة كان لكم بعد ما تي قدومي هدي من وضع هذا قلب هوا هاي سنة أبو وحي كدم وان سيننا لكن مستحيل هذا وشقة جلسة ويتكال وباري أهل كوجر تفعل ويتكال والقلبي قربوا قرشة ولا قل لبضم تضوات كم بيقاتل قربوا قرشة ضل بايا يو ويتكال وباري أهل لبضم تضوات كم بيقاتل لبضم قدومي يا وقاضي تنتومي حفيز كوت الله قدومي يا قبل كانوا وضحيرنا ويقاضنا من بلادين يدونا نقلب هيسته دردير وقربه ولا قلبي أنت أسي وعشان يتبان حرم عافمات ودم ماضي وصلنا كان القلبي مركا أنت اللي جتوا waxaa jira 10 xarumo caafimaad oo qalin ahaan jiray oo hadda ka hor midna u shaqeynay
labada kun afar iyo toban intii wixii ku horeeyay xarumaha caafimaadka qalliinka la awbara kale taa shaqayn jirtay sanadka waxaan qaadanay anagu isku xireen xarumaha caafimaadka iyo hospitaalada inay wada shaqayn karaan qaybna inay hospitaalada tababarka ay siiyaan shaqaalaha tababarka u baahan wixii qalabka yar yar ee fudfudna ay ka caawin karaan inta kalena xafiiska caafimaadku ka caawiyo boox waa la qalabeeyay adeegii buu bixiyaa awaare waa la qalabeeyay adeegii buu bixiyaa dhanaan waa la qalabeeyay adeegii buu bixiyaa shalaab waa la qalabeeyay adeegii buu bixiyaa ayshaca waa la qalabeeyay qallaaf hadda almusta waa gabogabo dhagaxle waa gabogabo gorobaqaqsa waa gabogabo marsin almusta iyadna way dhammaatay hadhagaalana hadda intuu dumisa loo qaaday kii awbarre marka lagu daray kan 11 xarumood oo qalliinle ayaa sanadkan shaqo geli doona haddii la yidhaahdo qaybo ka mid ah oo shantan dambe ah oo hadda sidan qallaafi iyo maaragtay marsin iyo ka mid yihiin oo hadda waxaa jira training uu socdo xirfadlayaasha caafimaadka qalliinka ka shaqeynaya tababarkii loo sameynayo inta kalena shaqaalaysiintii loo wado oo bishan dhexdooda ku dhammaan doonta tobankan hadday shaqo galaan xarun caafimaad oo blok qalliin leh oo aanan adeeg bixinayn jiri meesha haddii la yidhaahdo kuwaasna inay saa ku taabagalayaan inaan isla qaadanaa muhiima lixdii bilood waxaan halkan aan iga sheegahay inaan soo wadno 300 oo friijen kuwan qaboojiye ah ee loogu talagalay talaalka in lagu kaydso hadda waxaan helnay 244 244kii se u dhan yihiin degmooyinkii ayaa loo geeyey haddii liistiga la rabo shabeello way heshay 13 nagob 20 doolo 23 liibaan 28 faafan contonation city 11 saas u qaatay wixiina soo gaadhay gacanta ku haynay waan wada gaarsiinay xarunta caafimaadkii ma ayso tiim baan u dirnay waa la soo aasaasgareeyay dayactir buu u baahan tahay dayactirkii federaalkan ka helay assessmentkii maaragtay hadda almost maadaama gabagabay oo loo diraya ballaarin maadaama u baahnayd xafiiska soomaaliya lama yaa ballan qaaday inuu ballaarin u sameynayo iyaduna xaggaasi joogcelinteeda ka helaysa duty per hour-ka xarumaha caafimaadka labaan u kala qaadan hospitaalada iyo health centerada hospitaalada 2014-2015 waa laga jawaabay lacag baa yaa xafiis maaliyadeed markaan muddo dheer aan ka wada hadalnay muhiimadeedii la fahmay lacag baa loo qabtay lacagtii loo qabtay si fiican loogu fahmo 18 million ayaa ka dhinnaatay in 17 hospitaal ee deegaanku leeyahay duty per hour shaqaalugu ay helaan waana aaminsanahay waa xaqoogii inay ku shaqeeyaan dr shamaarka iyo maarayaasha wada fadhiistay waa la isla jejebiyey markii la isla jejebiyey lacag 18 million oo dheeri ah ayaa soo baxay oo ka duwan lacagtii xafiiska maaliyadda u qabatay miisaaniyadda xafiiska caafimaadkan ka jar maadaama un ballan qaadnay hospitaaladu inay helayaan inay duty per hour shaqaaluhu gunnada habeenka ay qayb qaataan annagu ugu culayskana hayso xafiiska caafimaadkan ka jar sidaasi 2015 hospitaaladii oo dhan duty per hour ay ku heleen hospitaal kale maanta duty per hour kii miiska aan la soo fadhiistay ee layima qabinin halkan way iman karaa sanadkan 16-ka waxaan u dhaadhacaynaa xarumaha caafimaadka sanadkan waxaan isla qaadanaa inay degmooyinku ay qabsadaan laakiin kala duwanaanshaa jirta xarumo caafimaad oo degmooyinku si loo baahnaa loogu qabtayna way jiraan meelo dhaliil ka jiraana way jirta kuwaasna hadda hospitaaladi maadaama la saxay 16-kan waxaan isla fadhiisanaynaa inaan health centerada laga saxi karo duty per hour oo shaqaaluhu waa qof xirfadla ah oo habeen dhan soo jeeda oo rafaadaya 400 helayo gunnada ku helayahay in laga dhimo xaq ma anagu saasaan aaminsanahay xirfadla caafimaad baan ahay shalayna waan ahayn xafiiska hadana katana xirfadla caafimaad baan ahaani waxaan aaminsanahay anagu inaan xaq u lahay inaan helo xirfadlaha kale inuu waayo xaq ma marka meelaha dhibaatada inay ka jirto waan ognahay waanan isla fadhiisanaa meelay dhibaato ka jirtana waan saxayna hadda la yidhaah hospitaalka shinniile biyogelin ambalaas gaadiid inta waxba ka jira duty per hour-ka lagi meesha ku qoran xukumi jira kombilisa waa qalad maarayaha hadduu su-aal ka qabo halkan noogu iman kara intii kale maxaa yeelay gaadiidkii suu doktorku sheegay gaadiid ballaadhan bay hadda haystaan oo shaqaalaha lagu soo qaado ambalaansigii iyo biyogelintiiba mashruuc SDH bay ka helay maadaama 4 degmo oo fiiq iyo beer caano iyo mooyaale iyo shinila ay mashruuc ay ku jiraan min 2 ambalaas ay hay-adda u keenayso waxaan isla qaadanay 1 ambalaasna degmada in la siiyo 1 ambalaasna hospitaalada aagaa ku yaala in la siiyo markaas halkaas iyadoo ambalaasada saasay ku helayaan oo ambalaas dheeri ah biyogelintiina hadda waxaa looga sameynaya mashruucaas haddii hospitaalku biyo uleeyay laakiin way ku yaryihin marka biyogelin dhammaystiranna mashruucaasaa looga sameynay hospitaalka biki iyo hospitaalka qabridaha markaan isku qabto labaduba sitiskaan bay rabaan dialysis machine way rabaan
لكن وحا مهم ان نفهم تمرتين هلكينا دكت تمرتين هلكينا دكت هذا كورنا ما شيء هلك سيتيس كان تضبات المليون بالاسي قدس يا برواقو يا قدس او ايمي بريا يا برواقو او هلي عبا قلبك او باين هذا وانسينين هذا ما دام قلبك انت كو هينو ديار بان هي وانا لا خيرين ان غدوميش ما درتي سو دونتان يغنا ديار بان هنا نسين مو يالا يا بيرعانو مو يالا يا دول عدو يا دولباي يا جراتي افرت هذا دغمو شون بيد بكجر لبدا وحا كسيورس لبدا دغمو قرساد دوله يا غورادامو قرساد دوله يا غورادامو كو لميد كهاي حدود اورمي خيغي anagu qarsada dowlad gurdamal waxa saddex bilood ba ka soo wareegtay hadda halkiis lagaan laga arag kuwa laakin xaga shisha ka xiga still uu ku jira kiis ila hada lama control la oromiya dabaato badan ba ka jirta mooyale saddex laba toban la soo dhaafay halkiis ma jiro mooyale dola cado toddobaadkan soo dhaafay halkiis ma jiro dolabay laba toddobaadkan soo dhaafay halkiis ma jiro hadda meesha kiis laba kiis ka jiraan waajirati jarati listiga waan sheegay karaa qalabkan geeyay shaqaalihiin geeyay taa kulanta aanu sameeyna laakiin waxaan kuma nasheeganayna ma waa shaqadeedii anaga ino talaynaan qaban degmaduna waan wax qaban karto dadaal badan degmaduna ay sameeyse waan ognahay hadda MSF ba gashoon hay'adan geeyay Islamic Relief ba jooga tan kale oo cusub baa la dhisay shaqadu si fiican baa socota marka blood bank ka leeyo sanadkii walaal ka afirtan afar blood bank baa la sanadkan saddex baan soo kordhin wardeer biki iyo gaashamo hadda gabagaba taagan saddex kalena process ay ku jiraan garbo qabri dahar iyo filter inta marka la isku daro waxa soo baxaysa marka laga reebo gobolka daawo oo hospitalku cusub yahay gobol waliba oo deegaankeena hal bilad baan ku leeyahay soo baahida ka jirtay dhiga waa la daboolimo oran karno laakiin baahida way yaraan karta oo jawaab badan oo degdeg ah ma darta way halka jijiga lagu soo doonin jiray gobol waliba ma darta agiisa inuu ku heli karo yaan rajeynayna hadba la ilaahay marka aan u gudbo dhanka mashaariicda waxa jirta 12 hospital halka nabaadmay ku dhex jiraan 12 hospital oo la balan qaaday 2014 kan la dhisay qorada moola kamida wajala kamida salaxaad ba kamida aw barra kamida way badan yihiin 12 kiiba qalbi wanaag soo doctor ku sheegay iyo maadaaba uu rabno deegaankeena uu meeshii loo baahnaa soo gaar yaa loo dhagax dhigay baahida guud haddii la eego marka laga duulo cadadka population ka deegaankeena uu leeyahay 70 hospital inaan yelinno way marka u yarta afartii sanena soo dhaaftay 9 baa la dhis inta kalena waa lagu amartay waa la soo kordhin meel walba hospital u baahna waan ka garabinaa inay hesho laakiin wax hadda in hortaagani waa miisaaniyadu wax kale ma kuwii hore anaguna dhameystirin haddaan ku cusub aan bilowno maxay soo kordhin inaan isla fahnaa muhiima gara nugle waa gabagabo boqolkiiba almost 95 meelaha soo socda waxaa hadda wax yaroo xaalxaal ah xaalxaalkan bishan baan ku dhameynaynaa qalabkii waa loo hayaa waan qalabaynaynaa adeegan uu bixinaa deen leeyahay staff residency-di maramayd jeerinka hidinta ayuun sa u dhanyihin lacagtooda waa la bixiy sa u dhanyihin qaybi inay badartay waxaa dhici karta waqtigii inuu waa joogteen aad iswaydaarateen laakiin waa la soo dhajiyey waa loo tartamay dadkii ku guuleystay weliba dad weliba xafiiskan soo gelin baa ayaa hadda ku guuleystay meelihiina waa lagu wareejiyey hadda mobilization bay ku jiraan muddo gaabana maadaama dhismayaal si la sii bilaabay ahayn muddo gaaban inay ku dhamaato ayaan rajeynayna sida ay isleeg madana casli iyo dayax iyagan marka hore dadkii hore maadaama ay waxba ay dhaqaajin waayeen waa la tarmiid garay dib baa loo soo dhajiyey dib baa looga guuleystay advance-iga lacagtooda waa la siiyey consultant-iga waa loo qabtay mobilization baa haddii ku jira iyaguna waxaan rajaynayaa muddo gaaban inay ku soo dhameeyaan 7-aad mashruucan waa adagtay in dhibaatadii ka jirtay mashruuc federaal laga bixiyay waa oo qof deegaanka aan u dhalin gacanta ku hayay oo muddo xukuumadii hore taagnaa hadda tii waa la xalliyey halka dhibta ka jirta waa OR block ama qaybta qalliinka oo dayac aad u badan uu ka jiro consultant-igi wayna la fadhidaa injineer Hanaan iyo xafiiskooga xafiiska design-ka enterprise-tan la iyo tagay waa la soo qiimeeyay
وحييك وصور دقيان جواب علين أه إن مشروع عن يساكو يسعون كري إنت كلو يسعون كرتا لكن هل كاب بلوكي ضيع كم مغضي ضيع في عن ما سداس درادت بدل كيسين لو سميو إنتي كلو أقبو قبو هديت فنشنجي بالا وضا كان ما دارت وانك حل قارني هذا ليدا ماذا ويني ترى بصدح قور إنت أنا نو حكتها يو ترى بصدح قور ورقد أوفيشال على سوحري يو كونسلتانت وقيل كروي ما هو جود قندراس لي قيل كروي دق مدين ويسو عضيس إنت ترى بصدح قور هل كيسو قاري بابورتي وتا دي قدي قشي قفي قيل كروي هذا الروك هدي جوكسدين كونسلتانت كان يندبو له حرينا انو كو دبا قال ان شقدي دبل بلا لكن لبدي كلا شقو غانت كو هي وحان رجينا مال قاقو ميش غو سؤالها بدنده هي هذا وي سوتا شقدي وانا لا سوارك قندراس لا قات واسكوميدو تدوي سنان نبا ان لا سوارك رجينا واسكوميدون نادام عبشدا كلا تاي جرتي روك هدو جوكسدا دلا غالي كرو سدا غو دخسا بدن بلا بلا رامدي بلا بلا باي قالو وي سوتا سفي عم بو سوتا و هيزندري عصبه سفي عم بيدو سوتا لجهيدة سنة كهرباء ما كود هذا النهيد مال وحاجرتي بوكان هذا لجيفيو وديرك ولا بد نبوك على دلاع وقف كل بد غير مركو ولا بد غير قري ولا بد يسنك لجوز سفيع الله أركي بلاك يسود ودنيا من سكديني بلاك عصب عنو قبل ده يعترك إنه صور دماغه وقال بيحيا قندراسكي هذا قف كشقة ذي إنه بلابو يو كوبو دجرة كونسلتانتنا والله قبته ما حد رجينا مدققا إني كود ما عنده أنتو وحي قندراسة هلا قرآن مركل جوال كأفدر وعميش كلا تنقوح ومشروع نوران كرنو دباته بدن بسوق عادي أفر جور أو كلا دون حكومة دي هرمان هلا قصو تري أفر جور أو كلا دون إيه دباته كسوق عادي حد لكن نوحان سلقة ذا إن أن فرصة إنجليزي وحفيزكو قندراسة لودن بين مدام مود كروي إن أن فرصة لجليو جنرال حفيز هو خبرة بدن يتكان صدق ورخ خبرة الله صدق مستر ودمان دون تعدي عليه هذا ميلاب بدن وحاجرت أوباهن أما سي بي سي أوباهن أما يت بلارن أوباهن أو دكتور تي هو قرن دان تصالح سوق هذا نطلع قولت بلارن بأوباهن تاعي أو برا بلارن أوباهن يهاي ونوجن هاي لكن واحد نهر تاجن ساي سلك حرنت عارف ماسك الدمبل هالسنتر كوي على أوباهن يهاي لكن ميزانة بين نهر تاجن فدرالك حرير بدن بان سمعيني يغو نصد يدو مدبات هاي ستا بجتي او كوبنا دي ايه باهد يو بدن ايه ميز كتال مركا ميالها او قد درن كل مركا ان قبن كرنو ديگان هاد دي نقوتي فدرال دا محكيه اللو مركا سمان سكو دينا انان كجوابنا هاد دا ليده هادو